odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxa ay ka hadleen dad dhulka ku haya xaalufin oo ka gubaya dhuxul waxana warkan inooga soo diray magaalada Garoowe wariye Siciid Soone odayaashan oo kulamo kala duwan ku yeeshay tuulooyin dhowra oo hoos yimaada gobolada Sool iyo Sanaag waxa ay inta badan ku gorfeeyeen dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka iyagoo si cad uga horyimid arrinkaasi oo ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo isla markaana ay sharciga la tiigsanayaan cid kasta oo lagu helo inay dhibaato u geysanayso deegaanka meelaha kulamadaasi lagu qabtay waxaa ka mid ahaa tuulada Damalax Gare oo hoos tagta degmada Fiqofuliye ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale tuulooyin dhowra oo ay ka mid yihiin Awrboogays Sarmaanyo Xingalool Ardaa Dalsan Ceel Qoxle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolladaasi go'aamadii laga gaaray joojinta dhuxusha in dhuxusha la joojiyo kow in 4 February 2016 ay mamnuuc tahay iyo xaaraan ka tahay deegaanadaas dhuxushu laba inaan dhuxule wax waqti ah loo qabanayn uu wax ku ururisado ama kaga baxo meeshaas wax ballana uu leeyahay iyo wax waqti oo dheeraada midna ma jiro saddex in baabuurta ama garnaytooyinka u adeega dhuxulaha ee lagu ururiyo la ganaaxo $1,000 waa baabuurta qoriga qaada ee isu ururisa iyo bahalahan garnaytooyinka dabeerka lagu jiido ee meel isugu geysa in $1,000 la ganaaxo afar in gaadhiga iibsanaya dhuxusha ee aan markaas sidin in la ganaaxo $1,000 shan in gaadhiga dhuxusha sida ee lagu qabto dhuxusha markaas sida la gubo gaadhigaas la ganaaxo $1,000 dhuxushiina waa la gubayaa dushiisa saarnay isagana waxa la ganaaxayaa $1,000 lix in ninkii caadaysta dhuxusha ee ka bixi waaya ee loogu yimaado la xidho 10 sano oo xadhiga waxaa intaa jirta oo noo weheliya annagu haddaanu Xingalool nahay 5 meelood oo kale baanu la howlgalaa dahar qol booda jingada iyo guriga la yidhaahdo qoyan waanu isla garanay si hawl yar oo dhagfuday leh inay kaga baxaan ummadda yacni dhulka gubaysa oo nabaad guurka ku haysa wakadaalika iyana waxaan u mahadcelinaa hay-adda maaragtay inoo fududeysay absoonka shirkan suguna keen keentay intaas magaalo ee la tirinayay inay maaragtay danahooda ka tashadaan oo ay maanta la markow ka tahay arrinta dhuxusha taageer aan u nahay waa la joognaa garabkooda iyo gaashaankoodii waan wax farqiya ay shantaa magaalooyin ka leedahay haddeer aniga oo caliya ma jirto mid waliba waa intii kale waa degaankayga waa ku noolaa waa ku dhalay inaan sii joogo haddaan noolaadana waa rabaa qabashada kulamadan oo ay soo abaabuleen dadka ku nool deegaanadaasi kadib markii ay dhibsadeen dhibaatada lagu hayo deegaanka waxaa dhanka fududeynta ka taageeraysay hay-adda Adeeso oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka waxaana Cabdirasaaq Xidig Warsay madaxa mashruuca maaraynta khayraadka dabiiciga ee hay-addaasi uu dadweynaha deegaanadaasi ku baraarujiyey inay si weyn ula socdaan arrimaha deegaanka isla markaana ay ka hortagaan cid kasta oo waxyeelaynaysa deegaanka waxaan u dagaalamaynaa maanta in deegaankeena u ilaalinayno wax kale maaha waa xoolaheenniba ku meeraysan haddii deegaanku baaboo xoolihii meelay inay ugu foofaan ama meelo daaqa ugu tagaan heli mayno sidaas daraaddeed waxaan baaqan inuu ku direynaa inaad ka soo qayb gashaan hawlaha ka socda deegaamada aanu sheegnay aan kor ku xusnay waxa weeye dhuxusha abaabulkeeda wuu bilowmay bulshadana aada baan ugu mahadcelinaynaa waxaan keliya aan ku darayaa oo keliya hal qodob oo ah in la joogteeyo hawshan iyadaa kulamadan lagu qabtay deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa noqonaya kuwii ugu ballaarnaa ee looga hadlo arrimaha deegaanka isla markaana go'aano looga soo saaro socodsona Somali Journal Garoowe